مدحوينا هذول دبوت لان اكثر عبدولي محمد علي قاس ايا كوسو كان دقمدا حافولا قبل كركار وحنا كورا لقاتي قيبها كلا دوانا بلشدا سدوا كلا مدحوينا ايا كرميري حرومها لوغو اديغو بلشدا دقمدا حافون محمد محمد حلية ايا وركا كسو ديري دقمدا حافون سيتي socdaalka madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Abdulle Maxamed Cali Gaas uu ku tagay degmada qadiimiga ah ee Xafuun oo ka tirsan gobolka Karkar ayaa qayb ka ah qorshaha uu ku hirgeliyay gargaar qaybineed ee madaxweynuhu ku marayo deegaanada ka tirsan gobolada Bari iyo Karkar ee dhawaan roobabku ay ka deen bulshada badan ee tabaleysanina ay isugu soo guureen bulshada ku nool degmada Xafuun ayaa sidii ran u soo dhaweeyay waftiga soo dhaweynta kadib madaxweynaha uu ku hoyday degmada Xafuun ayaa kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka xog wareystay xaaladaha degmada ka jira iyo baahiyaha bulsho ee qabaan waxana sidoo kale madaxweynuhu uu kormeeray xarunta caafimaadka degmada oo ku amaanay howlwadeenadeeda hanaankooda shaqo gudasho iyo adeegyada muhiimka ah ee halkan bulshada uga fuliyaan xarunta booliska guriga degmada iyo morso yar oo bulshada Xafuun macaashado kala duwan kala soo degaan ayuu sidoo kale madaxweynuhu oo boqday isagoo intaas ka dib ka qayb galay xaflad ballaaran oo dadka degmada ay soo qaban qabsheen taas oo ugu horeyn ku bilaabatay ciyaar dhaqameed dadka deegaanka ay caan ku yihiin oo ay madaxweynaha ku maamuseen bulshada deegaanka ayaa madaxweynaha uga waramay baahiyaha jira ee ay tahay in wax laga qabto oo ay ugu horeeyaan dhinaca wadooyinka dhismaha gole deegaan oo dadka deegaanku ay sheegeen inay xilligan baahi weyn u qabaan iyo helitaanka suuqyo ay u iibgeeyaan khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka degmadu ma laha xafiisyadii loogu adeegi lahaa sida xafiiska xarunta dowladda hoose ee degmadu degmadu ma laha saldhig boolis ee ku filan baahida jirta wadada kaliya ee soo gasha degmada Xafuun waa qabyo ilaa hadda wax tabarana loo waayay dadkii oo dhan hadda diyaar waxay u yihiin golaha deegaanka madaxweyne inay qabsadaan inay diyaarsadaan inaad noo ansixisaan rabnaa golaha deegaanka si degdeg ah waa qodob qodobka labaad wuxuu yahay magaaladaas xafiisyo ma leh hay'ad dawliya oo xafiis kulli ma jirto golahuna waa la dhisayaa madaxweynuhu horey buu amray in golaha deegaanka degmada Xafuun la dhiso sababo jiray awgeed ayaa markaas dib ugu dhacaysa iyo sababo xaqiin ah haddii aan leedahay xaqayaga sababo ma jiraan insha Allah xagga xukuumadda xagga dawladda iyo heer gobol waa ka dhamaanaysa iyo heer wasaaradda madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Abdulle Maxamed Cali Gaas oo la hadlay dadka degmada ku nool ayaa sheegay in dawladdu ay u hawlgelayso wax ka qabashada baahiyaha deegaanka ka jira isagoo madaxweynuhu dhinaca kale ku amaanay dadka reer Xafuun hanaanka isku tashi ee ay ku horumariyaan adeegyada bulshada deegaanka waxyaabaha aan weydiisan waxaa ka mid ah xanaanada xoolaha inay si xafiis ku lahayd Mas'uul Cabdulle waa jooga horumarinay waxa uu sheegay in xafiiska ay furi doonaan إن شاء الله هدي لها إيران خفيسكي وزارة دحنا هذا حوالها طبعا إن وأصار إني بوليس ستيشنكي إنو سن بوليس ستيشن أو رسمي أو وراكسن أو بلان غاديا فلينا تراب بضن سنة كان إن شاء الله وكنا تدوية طبعا إن برنامج باكرة من هذا استابلتي فاند waxaan rabnaa barnaamijkaasi qayb ka mid ah in waxyaabaha station police uu ka mid yahay degmaduna ka mid tahay xarifaysada degmaduna barnaamijkaasi insha Allah inaanu ka qayb galino oo ay Xafuun noqoto number 1 cidda ka faa'iideysanayso insha Allah halku dhagay waxaa isku tashi hadda halku dhag cusub aanu samaysanno waxaa la yiraahdaa hal jid iyo hal ceel waxaan rabnaa dhulku dadka buundaan biyana inay helaan jidna helaan laba waxa ugu muhiimsan wey dadku haddaysan jidna helin biyaa helinin biyuhu waa nolosha asaasiga ahay soo dhama ku celcelinaya jidkuna hadday meeshii degaanka meel la mar usa lahayn waa dhib weeye qalab badanna waa rajayn oo kala duwan in loo yimaado oon buundaan oo dhan kaga faa'iidsan karno jid inaanu samaysano marka 4 kilomitir aad codsateen degdeg baan fulinaa waxa ay dhib ahu leedahay sidaa dheero 100 kilomitir aan soo bino marka 4 kilomitir hadda shidada mara insha Allah insha Allah xambado ballanqaadkaas inaan kasoo baxnaan rabnaa dadka waxaanu ka ballan qaadnay waa inay furaan sidii aan u ballan qaadnay waa inay
نوغه هولغراو لو فري ان شاء الله وانا كرجه وينهي وانا رجينيا اني هوشاس سافشو madaxweynaha iyo waftigiisa oo habeenkii labaad ku hoyanaya degmada Xafuun ayaa qorshuhu yahay inay safarkooda u sii aanbaqaadaan dhinaca degmada Banderbeyle ee gobolka Karkar halkaas oo ka mid ah deegaanada ay isugu soo hayaameen bulsho xoolo dhaqata oo ka kala yimid guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo deegaanada Puntland maxamed maxamed xaliye Puntland TV degmada Xafuun ee gobolka Karkar